waxaan wanaagsan idin laantii madawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka telefishanka SBC waxaan noo soo codsinaysaa duwalla hodan ogolaado anigu nafisa cabdillaahi qorna qodobadeena warka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha soomaaliya oo safar ugu ambabaxay dalka qatar oo uu ka helay casuumadda madaxweynaha jubbaland oo kulan la qaatay wakiilka gaarka ee midowga afrika u qaabilsan soomaaliya saddex ka mid a kuraasta golaha shacabka baarlamaanka dalka oo lagu doortay magaalada baydhabo mas-uuliyiinta gobolka nuugaal oo kormeeray xarumaha dowladda ee degmada burtiinle qodobadaas iyo kuwa kaleed ku daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku balse khadar xaysiisa iminkana ah warkii oo fidsan madaxweynaha soomaaliya ayaa safar ugu ambabaxay dalka qatar oo uu ka helay casuumaadda sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena cabdilaahi shakhdoon madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo ay weheliso marwadiisa koowaad ee qaranka marwe saynab cabdi macalin iyo wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada duuxa ee dalka qatar halkaasi oo uga bilaabanayso booqasho shaqo oo loo maalina madaxweynaha oo martiqaad ka helay amiirka dowladda qatar ayaa kala hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladda soomaaliya iyo qatar iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga booqashada madaxweynaha waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee carabta oo lagu marti qaaday madaxda dalalka carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhallinyarada shucuubta dalalka carabta iyadoo uu madaxweynuhu kulamo duceed la qaadan doono hogaamiyaasha ka soo qaybgalaya munaasabaddaasi ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya cabdillaahi maxamed sheekhdoon warbaahinta s b c muqdisho mas-uuliyiinta gobolka nuugaal ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee degmada burtiinle sida warkaasi nagu sii eegay wariyaheena mawliid kooshin wafti ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka nuugaal qaybna uu ka yahay taliska booliiska qaybta gobolka nuugaal iyo duqa degmada buurtinle ayaa booqasho iyo indhaindheen ku tegay xarumaha arrimaha bulshada loogu adeego sida iskuullada isbitaalka weyn ee magaalada xarunta dowladda hoose guriga cadaaladda iyo waddooyinka magaalada oo dhowaan laami la saari doono intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa xilalkii u kala wareejiyey taliyihii hore saldhigga iyo taliyaha cusub waxaana ugu horeen warbaahinta la hadlay nabadoonna iyo gudoomiyaha degmada buurtinle iyagoona gudoomiyaha gobolka iyo taliska qaybta booliiska gobolka nuugaal ku soo dhaweeyey degmada buurtinle waxaa farxad gooni ah noo ah oo dareen gooni ah noo ah in gudoomiyihii gobolka nuugaal ee cusbaa iyo taliyihii qaybta gobolka nuugaal oo isna dhowaan la magacaabay inay maantay burtinle ay noogu yimaadeen booqasho iyo indhaindhayn iyo u kurgelid xaaladda horumarineed iyo midda abaareed iyo midda xaajooyinka ka jira degmada burtinle safarkooduna uu runtii uu sii heshay baahiyihii degmada burtinle oo qaybo ka mid ah laga jawaabayo oo taliyihii cusbaa iyo ciidan lasoo siyaadiya insha allah ay jiri doonaan insha allah waxaa ka warbixin doona haddii ilaah yara taliyaha qaybta kulankan wuxuu daaran yahay sida xildhibaanku uu sheegayba isxog waraysi ay odayaasha iyo waxgaradka iyo golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta reer burtinle ay u xog warramayaan isxog waraysanayaanna gudoomiyaha gobolka iyo wafdiga la socda oo taliyaha qaybta uu ka mid yahay sharaf gooniyay noo tahay burtinle gudoomiye runtii waxaa ka socdaa horumar ballaaran dhanka kale taliyaha qaybta booliiska gobolka nuugaal gaashaalan sare xuseen cali maxamuud ayaa dhankiisa kadib xilwareejinta la hadlay warbaahinta wuxuuna sheegay in meelaha amni daradu ka jirto wax laga qabanayo wuxuuna ka codsaday shacabku inay la shaqeeyaan laamaha amniga amniga xoojintoonu oo waxa weeye meesha uu maray ku xoojo waxaan ballan qaadaynaa inaan ciidankii inii keennay oaan ballanqaadahay ina uu joogo waxyaalaha ka dhiman aan rajaynayno inaan soo dhammaystiro haddii alle waxyaalihii shirkeenna ka soo baxay oo qodobada ugu adka waxay amniga in la xoojiyo mukhaadaraadka in lala diriro waxa weeye waxyaalaha aad naga dalbateenna inaan xoogga saari doono miiska geyn doono taliyaha booliisku waan in aniga wax yar iga soo horreeyey magacaabistiisu asaga laftigiisu gobollada in badan buu rabaa inuu maro
waxaan rajaynayaa wax qabadkiisu hadda waa nin leh xaggee wax ka qabataa oo culaysku saarayay marka isku mid baan nahay waxaan rajaynayaa inaan wax badan booliiska ka bedeli doono annagoo iskaasan joogno taliskayga booliiska waxaan rajaynaynaa inaan wax badan ka bedeli doono hadday gaadiid noqoto hadday tasiilaad noqoto hadday ciidanka miyaqaamintiisa noqoto waxaan ka codsanay inaan ka helayna rajaynayna ininkana waxaan ka rabnaa bulshadu inay nagala shaqayso oo haddaan bulshadu indho iyo dhago iyo gacmo kuu noqon booliis waxba ma qabto booliis waxba ma qabto waxaan u dhaganugaan doonaa degmo kasta cabashada ka timaado oo abni waxaan u dhaganugaan doonaa inaan tagno waxaan u dhaganugaan doonaa inaan la fariisano bulshada booliisku waxa la yidhaahdaa bulshada waa ku lamaanyay bulshada iyo booliisku waa isku mid ciidamada heerarkeeda kala duwan markii booliiska la yidhaahdo bulshada booliiska ugu dhow waxaa la rabaa inay hooyada la joogi karaan cusbitaalka la joogi karaan wadada la joogi karaan ganacsiga la joogi kanuna ka qaban karaa waxaan ka codsanaynaa oo aan adkaynayaa weliba waxyaalaha mukhaadaraadka iyo dembiyada inuu meel xun iska taago bulshadu ma hagaagto haddaan cadaaladdu goyn bulshadu ma hagaagto oo qofka xun laga qabo waxaan rajaynaynaa inaanu sida ugu habboon bulshada ugu adeegi doono adeega booliiska ka baxa ee degmadana waa xoojinaynaa hadday noqon lahayd buugaagtii dembiyada hadday noqon lahayd CID-yadii wixii ka dhiman hadday noqon lahayd dembibaarayaashii hadday noqon lahayd dadka xirfadda u leh inaan ugu soo dadaalo say u noqdaan booliis taya leh oo xafiiskooda iyo tayadoodu ay iskeento iyo awooddooda hadday gaadiid noqotana waa inay sheegnay waa la noqon doonaa waxaan rajaynaynaa inaan kuwii ku guulaystay ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Xasan Maxamed oo soo xiray kulankan ayaa u mahadceliyay bulshada reer Burtinle sidoo kalena sheegay in shirka amniga gobolka Nugaal toddobaadkan lagu qabanayo degmada Burtinle gobolka Nugaal marka labaad waxaan salaam ballaaran idinka wadaa madaxweynaha gobolka Puntland mudane Sayid Cabdullaahi Dani oo yiri ugu salaam dhammaan shacabka reer Burtinle nabadoonada isimada waxgaradka dhammaantood salaanta kadib annaga safarkayga wuxuu ahaa safar shaqo oo ku nimid degmada Burtinle. Degmada Burtinle waxay ku suntan tahay inay isku tashato dowladdeedana garab istaagto gacanna siiso horena waa loogu yaqaanay amniga iyo arrintan abaaraha. Amnigu inagoo dhan mudanoo yahay qof kasta oo inaga mid ah inuu amniga ka shaqeeyo waa laga maarmaa sidaa horey uga shaqeyn jireen tii abaaraha xaaladda baa lagu jiraa ilaa inuu waxaan ka rajaynaa inuu inoo soo furto xukuumaddu madaxweyne hoggaaminaya wuxuu amray in si degdeg ah abaaraha looga jawaabo hay-adihii buu amar siiyey wasiirada ku shaqo lahaana wuu amray degmada Burtinle annaga laftigayga gobol ahaan waxaan rabnaa shirka amniga gobolka marmar uu ka dhaco degmada Burtinle haddii rabeedmo halkaasna aynu ku tashanno kan ugu horreeyana waa ka dhici doona haddii rabeedmo waan idin iman doonaa Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Burtinle gudoomiyaha bangiga Soomaaliland ayaa kormeeray bangiga dhexe ee magaalada Ciirgaabo sidoo warkaasi nagu sii faahfaahin wariyeena Cabdiraxmaan Cadaane gudoomiyaha banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cali Cabdullaahi Daahir oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Ciirgaabo ayaa kormeeray laanta banka dhexe ee magaalada Ciirgaabo waxaana uu kulan la qaatay shaqaalaha iyo madaxda bangiga Ciirgaabo gudoomiyaha banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeerkaasi kadib waxa warbaahinta uga waramay socdaalka iyo kormeerka uu ku marayay laanta banka Ciirgaabo maanta waxaan joognaa laantii bangiga dhexe gobolka Sanaag magaalada Ciirgaabo annagoo runtii ku jirnay aniga iyo wafdi aan hoggaaminayo saraakiisha bangiga ah kormeerkii laamaha bariga Soomaaliland ee bangiga dhexe oo aanu 26-kii bisha aanu magaalada Hargeysa ka soo baxnay runtii wuxuu daaran yahay kormeerkayagaasi inaan u soo xogogaal noqono shaqada iyo duruufaha shaqo ee ka jira laamaha si aanu maadaama sanad cusub imika dhammaanayo sanad dhammaanayo sanad cusubna la gelayo annagaagaasin ahaan laftigayagu aanu cusubnahay inaanu qorshayaasha cusub ee aanu diyaarinayno ku salayno baahiyaha ay laan waliba leedahay
iyo taguud ee qorshe ee bangigu yeelanayo insha Allahu Ta'ala marka runtii anagoo sii wadi doona laamaha noo hareen insha Allah ayaamaha soo socda ku sii mari doona ayuu daarna kormeerka eegaasi runtii waxaanu inta aanu ku jirnay aanu soo aragnay guud ahaan dalka nabadgelyada dalka labada gobol ee aanu tagnayba runtii nabadgelyo aad iyo aad u fiican baa ka jirta oo aad iyo aad u taama haday tahay sool iyo haday tahay sanaagba xirigaba iyo lascaanood iyo magaalooyinka kale ee ku xeeranba ilaahayna subxaana wa tacaala waxa ka rajaynaynaa inuu nabadgelyada inoo sii wado inoo xasiliyo saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo sida warkaasi nagu sheegay wariyaheena Yaasir Cabdiladiif guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ku qabteen doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed labadii maalmood ee u dambeysay ayaa magaalada Baydhabo lagu qabtay doorashada 7 kursi halka maanta 3 kursi la doortay ilaa iyo 10 kursi oo golaha shacabka ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo waxaana sidoo kale qorshe u ahaa in maanta kursiga afraad oo ka mid ah 12 kursi ee ugu horeeyay lagu doorto Baydhabo balse guddiga doorashooyinka hor dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay dib u dhigeen qaar ka mid ah musharaxiintii ku soo baxay doorashada ayaa yeergadii dooratay u balan qaaday in mustaqbalka danahooda ay ka shaqeyn doonaan saalu socotiin dhamaantiina ama dadka inta badan iyo qaano ama saaxiibada siyaasadda aan ku leeyahay anigu waxaan ka tirsanahay oo aan ka tirsanahay hadda waan ka tirsanahay horena ugu tirsanaa xisbi mucaarad ah oo la yiraahdo wadajir siyaas daraadeed markaan dadkay u soo doontay kursiga hoo 108 markaan dadkay u soo doontay waxay iga ogolaadeen dadkeegi inay kursigaas isiiyaan gudoomiye kuxigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Nuruddin Ibrahim Abukar ayaa wuxuu faafayay qaabka u dhacday doorashada saddexda kursi ee maanta la doortay sidoo kale wuxuu sheegay in guddigu ay soo saari doonaan liiska musharaxiinta arsan iyo sidoo kale kuraas ay u tartami doonaan aan qabanay saddex kursi oo ka mid ahaa 12 kursi ee aan shaacinay runtii doorashadu waxay noo qabsantay si habsami leh runtii waxaana ku bartamay saddexda kursi ay kala ahaayeen maanta ii sheeg kuraasta sumadoodu ay kala ahaayeen 154 108 iyo 213 dhammaantood kuraastaas doorashadooda si fiican ay noogu dhacday runtii wax dhibana kama dhicin waxaa jira 11 kursi hal kursi baa nooga haray insha allahu tacaala biryaanan qaban doonaa waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ka qayb qaatay doorashada inay si nabada ay ku dhacdo runtii waxaan u baraarujinayaa sidoo kale to dhammaan inta ku shaqada leh haddii ahaan lahayn media oo ayagana tabintooda baaxad leh si qurux badan u sameeyay runtii dhammaanna intii ay ka qayb qaadateen aadaan ugu mahad celinaynaa waxaan rajaynaynaa markii 11-kan kursi aan ka dhammaano inaan liis cusub oo kuraasta lagu tartami doono aan soo saarno Yaasir Cabdiladiif Yaasir Arfada SBC Bangiga Amal ayaa mashruuc dhireynaya ka bilaabay iskuulada magaalada Burtiinle sidoo warkaasi lagu sii faahfaahinay wariyaheena Mowlid Kooshin Bangiga Amal ayaa degmada Burtiinle ee gobolka Noogaalka hirgeliyay mashruuc lagu dhireynayo in ka badan 16 iskuul oo ku yaala degmada Burtiinle munaasabada lagu daafuray mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Noogaal taliska qaybta booliska gobolka Noogaal duqa degmada Burtiinle iyo gudoomiyaha waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka socday bangiga Amal xafiiskeeda degmada Burtiinle oo hore mashruucan waxaa ka hadlay maamulaha bangiga Amal Saciid Umar iyo Xuseen Axmed Cabdiille madaxa suuqgeynta Amal bangi iyagoona sheegay inay markii arkeen baahida ay qabaan goobaha waxbarashada in la dhireeyo waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkaan imaano annagoo Amal bangi ka socona wadna mashruuc leeyahay dhireynta degmada iskoolaadka degmada Burtiinle kaas oo ka soo baxay ay ka dhalatay inaan hawshan qabano kadib markaan booqasho ku kala bixinay bishii hore ee October iskoolaadka Burtiinle dhamaan aan maray halkaas inaan ku ogaanay in mashruucan uu yahay mashruuc loo baahan yahay
inta kadib wuxuu ka mid yahay mashruucani horumarinta iyo ka qayb qaadashada horumarinta degmada Buurtine ee ka socota amal ilaa iyo xad ay geesta kaga soo jirtay hadana ay meel fiican marsiinayso waxa leenaa insha Allah ta'ala waan guuleysanay halkaan maanta waxa weeye waxaan qabanay waa inta weeye maamuluhu weeye ee barnaamijkan mashruucan waxa la yiraahdaa waa dhareynta goobaha waxbarashada degmada Buurtine ee runtii 250 ku dhawaad geed ayaan rabnaa inaan adeecada ay dabaan daafurni maanta inaan goobaha waxbarashada gaarsiino ee runtii amal waxa la yiraahdaa waa horumariyaha qofka qoyska iyo ganacsiga waxayna runtii waa saaxiib dhow la tahay waxbarashada sida daraadeed waxa laga duulayaa in ardada iyo macallimiintu ay helaan environment qurux badan oo xasiloon oo runtii maskaxdu ku degto markii la yimaado maadaama meeshaan ay tahay meeshii ummadu ka soo baxsay sidaa daraadeed bangiga amal isagoo ka duulaya taas ayuu wuxuu bilaabay mashruucan maanta baan halka laga daafurayaa sidoo kale maamulayaasha iskuulada oo maanta laga hirgeliyay mashruucan ayaa u mahad celiyay bangiga amal runtii ugu horumarinaya mahadda ilaahay saako ay bishu tahay 29kii November 2021ka waxa iskuulka noogu yimid maamulka Amal Group ayagoo wada dhireyn ay dhireynayaan goobaha waxbarashada degmada runtii hadaan ay baahda Buurtine Secondary School ama dugsiga sare ee degmada Buurtine waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhireynta iyo kala wareegida dhirta ay ugu talagaleen in waxbarashada lagu dhireeyo waana meel runtii laga fikir meel ugu fiicnaa inay Amal Group awl ayadoo arrimaha bulshada meelo badan ka qabatay iskuulka Buurtine Secondary School ku sumadeenayd oo ku calaamadsanayd wax ka qabadkiisa iyo bilow ilaa dhamaad inay maanta bilicda iyo qurxinta ee runtii dhirtu saddex qaybada ka qayb qaadato waxay ka qayb qaadataa cimiladii iyo deegaankii waxay ka qayb qaadataa qurxintii runtii inay ugu deeqaan dhir intaas tiro la'eg runtii waxaan dareemaynaa inay dadka u shaqeynayaan dareen culus ka hayso deegaanka iyo dadkaba shirkadda Amal xawaaladeeda iyo bankigeeda iyo dhammaan qaybteeda horumarinta oo maanta iskoolka Almuntada ugu deeqday dhir runtii waxay yimaadeen xilli aad loogu baahan yahay iskoolka aan uga fikirnay inaan ku sameynaa dhirayn dhirtan guud ahaan waxay noqonaa sida ay muhiim ugu tahay waxyaabaha hadda waddankeena hadda haysta abaaraha iyo dhibaatooyinkan waxaa qayb ka ah waddankii oo sii xaalufaya iyo dhirtii soo jiidanaysay roobabka iyo waxaas oo meesha ka baxay marka aad baan runtii uga mahadcelinaynaa insha Allahu ta'ala waxayna qayb ka qaadan doontaa bilicda iyo horumarinta degmada iyo gaar ahaan aagga waxbarashada ee dugsigeena sare ee Almuntada Secondary School anagoo ah dugsiga sare ee Kobciye Secondary School haasta waxaan ahay anigu maamul ku xigeenka dugsiga waxa halka nagu soo booqday Amal Group oo hoggaaminayo Sheikh Saciid Umar waa soo dhaweeyneena waxayna soo gaarsiyeen dhir ayayna soo gaarsiyeen waana barnaamij ay ugu talagaleen sida boorka iga dambeeyaba ka muuqata dhiraynta goobaha waxbarashada marka aad baan u soo dhaweeyneenaa maanta nagu soo booqday bangiga Amal qaybihiisa kala duwan bangigu maanta wuxuu noo keenay khayr Allah siiyay dhirayn barnaamijkii dhiraynta ahaa ayuu waday tiro dhir ah ayuu noo keenay sidaan ogsoonahayna dhirtu waxay ka mid tahay waxa bilicda iyo hagaajinta deegaanka ayay ka mid tahay dhirta la'aanteedna haddii deegaanku anaga oo maamulka dugsiga sare aan culuum Secondary School waxaan ka mahadcelinaynaa shirkadda Amal oo maamulkeedii iyo madaxa marketingka inala joogaan oo saaka iskoolka keenay dhireyn iskoolka kaliya ma aha ayagoo dhireynaya dhammaan magaalada iskoolaadkeeda ku yaala waxa weeye mahadcelin ayaan uga soo jeedinaynaa ugu dhammaantii gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo gudoomiyaha gobolka Nuwaal ayaa dhankooda Amal uga mahad celiyay taageerida dhireynta ay ka geysanayaan iskuulada ku yaala degmadaasi iyagoona ku amaanay bangiga Amal Amal Banki dhireyn ay geeyeen iskuulada ku yaala magaalada Buurtine intooda badan iyo waliba xafiiska gudoonka waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin sida ala socotaan dhirtu waa noloshii bulshada haddii dhirta la beero oo dhulka dhir badan laga beero
awaarahan way yaraanayaan bilicda magaalada qurxinayaan dabeelahay ka celinayaan caraguurka ka celinayaan dhirtu marka faa'iidadeeda hadda halkan kuma soo koobi karno aad baan uga mahadcelinaynaa horumarka iyo dhiraynta ay waddo amal dhiraynta waa waxa ugu muhiimsan waddan kasta dhiraintiisa waa laga maarmaan dugsigana inaad dhiraysaan aad baan ugu faraxsannahay waan idin soo dhoweyeynaa dhismahana waa ka qayb qaadateen horumarka iskuulka amal waa shirkad ballaaran oo wax badan qabata خير فر بدل ما رجينا وانا سود وين موليد محمد كوشين وربا انت اس بي سي دغمدا بورتين لا قدوميها غوبلكا توغدير ايا بوختي ديغانو اي اباروو ساميين سووركاسي نوغو سيغي وريهينا ايان لا عبد الله ديغانادا ميغ اي غوبلكا توغدير وقتيغان وخا كاتاغان دروف ادق او اسوكو جيرتا بيو لاان اي باد لاان بادي بادد كرير غوراغا اه وخا عيديدي كو اهلي دعابيتانكا maadaama oo dhulka ay degan yihiin ay ka jiraan biyo la'aan baahsani maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco oo ay weheliyaan laamaha dawladda qaybaheeda kala duwan ayaa kormeer xogaal noqosho ah ku maray degmooyinka Ogoyta, Kalbare, Fiqi Ayub, degmada Gabagabo iyo deegaanka hoos yimaada degmooyinkaasi bulsho ay ka muuqato diifta ay ku yeelatay abaarta muddo soo jiitamaysay ayaa mas'uuliyiinta kormeerka uga warbixiyay xaaladooda nololeed iyo duruufta adag ee waqtigan ku gadaaman aanan uga warabaynaa wixii ka jira degmada oo imika ay weydahay abaartu abaartu wax weeyaan marba in bay joogtaa imika abaartuna wax weeye waa mid xaalad leh oo xaalad baa jira degmada Kalbare wasaaradda biyaha waxay noo sheegaysaa caalka deynamadii baa jaban maanta deyrabadii waa jooro naga fadhiya aanu leenahay haddaanu nahay reer ceeleere maxamed cabdillaahi ibraahim oo ah bara saabka magaalada gobolka burco waxaanu leenahay waxaanu ka cabi jiray ceelal ceelashii waxay ahayd 18 baa 18kii baa dhib baanu ku qablay markay biyo lahaayeenba iminkana waaba ka weynay 18kiiba degmadiinii gabagabo weeye ilaahay baa mahadleh waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dawladda Soomaaliland annagu dawladda ka caban mayno waanu soo dhaweynaynaa wax badanna way noo qabatay wixii naga dhimandha halkan aanu ka sheegaynaa dadka gabadha meel ku bukoota halka xanaanada la keenaa waxaana muhiim oo ka maqanuun ambalaaskii lagu soo qaadi lahaa dadka xanuunsanaya waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar labaad waxaan idinku soo dhaweyn degmada Faqaayub dhanka kale madaxda iyo mas'uuliyiinta dawladda oo la dareena dadkan ay abaartu saameysay ayaa hay'adaha samfalka iyo xukuumadda ugu baaqay inay u soo gurmadaan dadkooda safarkani wuxuu u daaran yahay u kurgalkii abaaraha xaaladda abaaraha ee soo wajahday gobolka in xaaladda dhabta la soo ogaado iyo sidoo kale baahiya aasaasiga ee degmooyinku leeyihiin aadna soo jiitay waxa qabsiga quruxda badan ee ka muuqda magaalada Gabagabo waynu aragnaa ee hay'adihii laabihii dawladda faraha badnaa mid walba cabashadii si wanaagsan oo dawladnimo ka muuqato oo sharaf ka muuqato ayuu uga waramay waxqabadkiini taasna waxaan doonaynaa inaan ogaano xaaladda dhabta ah ee magaalada ka jirta iyo magaalooyinka kale aanu soo maraynaba degmada Qoyta aanu joognaa waa beerelay beereedana waxa lagu yaqaan saasan bay leedahay waftigu jeedooyinkiisu xogagaal noqoshaa ugu badnayd abaaraha iyo duruufaha kala duwan ee gobolka ka jira awgood eelba ah eelkaas waa shallowel deenabadii ba ka xumaatay waa run deenabadii wasaaradda taala oo gudoomiyu way keenay hawlgalkeedii baan ku jiraa sidii deenabada loo heli lahaa laakiin ta abaarta abaartan ma waan soo aragnay intan soo soconay deegaanka waan eegay intaas marka taasi waa mid maarta jirta oo ka jirta degmada Gabagabe abaarta waxa ugu wacan xaalufinta dhirta marka waxaan leeyahay isku tashada wixii inagu aynu shidanayno mushkilad ma laha laakiin sidii marka Puntland la yiraahdo dhoofisa oo dhulkoogina ilaashatay inoo waxayn maayaan suuragal noqon mayso Fruti gudoomiye warbixin wanaagsan buu halka ka jeediyay safarkan intii aan ku guda jirnay runtii waxay idin ka muuqatay idinka deegaan ahaan marka laga hadlaayo deegaanka qurux baa ka muuqata oo raxmaadka ee ku dambeeyay baa ka muuqata
الحمد لله إلى هيك نسوق إننا هاي نسود سفر كني وحكا كداري هاي أفر يتبك الدقمو قبل كتقدر أن يكون مريني وكور جريد حال راه نورلاد قبل كي يدعان كي يدروف تا يكون نولين أريما صورنا بانو صورنا بحر شيء يا بيدني الله وإن أجن هاي أدو ودنا كوا حكت شيء قبل كان أبار بري بن آدم إن الإله هاي تيسا أيا لغو درقاية تيسا سيدك دقا إلهي وقر رجيرينا أن صومرناي ودادك أن إهل كانوا يدقين يهين قفكي دمير له آدي يا آد بو محايتين أيو دمقانايا أيا لا عبد الله جامع ورباهين تعالم جيس بي سي مقالة برعو سدام محمود محمد عاويل دانيرا أيا الهابور قناعسي عصوب كبلابي قرلو سيدو وركاسي نقوسي يوريهنا عبد عسيس هايبي ودفي نادر إن لها لدن يرو إسكود إسكوح القامت السبن كان جونو سادان محمود محمد وويلدن يراه أو إنت بضان إسكي إسكوح القامة إنت إنو أقود أقلين شاكد السادام وكما إسح القامة السادام السادام وانيقا سادان محمود محمد كان عضا لدى وقود الشي بغالد بورما وقصو برباري أنا لا أبغى أنت هرب برشة هم سوقاتن قبل سادام محمود محمد وحاو إسكوح القامي إسكيس وعي قلنت إستيوا قلنت موادين ترفر بوتلان إيو قادة شديح كاركا عد بحنتا إدقمو إنكاسي سادام وحاو كقيب قادتي أولاليه وعي قلنت كورتاقة كورونا خطرتا تهريبتا إيو فرستا ودوينكا مركا حيران جديدكا يا أغمي هل عليي يا سكو أبا المريي إسحلقا من مديسة سادام حينو شاقو حيثنا هل عليي أغهرين مدحونا دالكا سعيد عبد الله الدني الوقت يدو حسبيضا سوى كلاوة هاي بقاديي قد قدو رشيدة بوتلان ويقنا شاقضة تنهو الكرنمضا عنكم متوستي شهادة شرف تاسو كسو هو قيب قاتي وعد قلمة كردوغن إسحلقا من سادام وشيكري ساعن هدو كو قدو جرنو وحاو النقضي إذا عدو ريكته أو عدباهيه سوعي قلنت بلشدة وحاو قدري حيسين تقوبها قناعسيك إيها اللابور قناعسيه أو ديشي ساها قلو ريكو سي لوغا قطوه ومركاسي نولشي ساها وماريو يا كولاتريي يا سكاعويي أقالهان قناعسيك وبلابي شغادة بلشدة قيبه كالدقم باي قبقا دسي قونا ديري قلسي oo shaqadaan anigu aan jirtay inaan ku shaqeysto noqotay mid aan gabo looska kan iyo subaga qabada iyo malabka saafiga oo noqotay mid aan xirfadeeda aan ku shaqeysan karo kana fahmay inaad dadku ay ku shaqeysan karto maanta runaantii markaan bakara business center kambale ay haysiinteeda bilaabay muddo aad waxaan waday saddex bari sidoo kale waxaan arkay goobo badan oo igu baaqaya inaan haysiinteeda bilaabo alaabtan waxaan ku soo qaataa deyn si anagu aan waxaan ka faa'iidaa xabada looska waxa ay saaran 5 senti waxaan u celiyaa ka hanti dhowraha 15 senti halka anagu 5 senti kale 20 xabada looska soo qaada waxaan ka faa'iidaa $1 waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer qardho waxaan leeyahay dhaxal weeye dhulkeena iyo aqoonteena ma maala dhaxdin weeye dunida iyo la is dheefan dhalinyaro taariikhii iyo dhawrku waa ka dhabarka naga jabiye dhulkeena iyo hooyo dhalinyarada ma ka dhowrna dalinay digtoona waan idin digayay dhabar dhabaqayga dhowro dhagta waa ku dhacayay heedhaysan dalinay dhaliil bayna sugeyse dulkeena dulkeena ku dhaarana dhalinyaro qaabkan u shaqeysata waa dhif iyo naadir oo dalkeena kuma ay badma looska malabka subaga qowada soosha garmadaha dadku inta badan waxay iga gataan markaan de goobaha wax laga gadanayo amarayo waxa la yiraahdaa ilaahay waa ninkii nabadoonka ee dalkii dadka oo shaqeeyayna looska ka gadanay hala ugu badan laga gato looska ayaa looska inta badan laga gataa mashkuur faarax salaad waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka tanaashushay oo qaltaagida taariibka kadib markii uu maqlay wacyigelinta uu saadaam ka dhaxwaday magaalada qardho hamigeygu markii hore wuxuu ahaa inaan taariibo oo aan ka tago dalkayga hooyo wallahi horta marka aan maqlay anigu meel iska fadhiya saadaam oo wacyigelintii macnaha magaalada qardho wariijinayo oo macnaha wacyigelinta dhalinyaro badan uga digaya wallahi horta aniga hamigeygu horta wuu isbedelay maadaama markii hore ay u jirtay inaan tago oo aan dalka ka tago Cabdi Siciid Qaal waa gudoomiyaha urur siyaasadeedka xafiiska Midayey aana musharax u taagan handuqa degmada Qardho
waxa uu boogaadiyay howlaha shaqo uu soo qabtay haddana uu ku guda jiro Saadam. Waxaan rabaa inaan boogaadiyo dhiirigeliyo Saadam halabuur badan kusoo kordhiyey, door weyna ka qaatay howlihii kala dambeeyey qaranka qabsoomay, wacyigelin ka sameeyey xilligii isdiiwaangelinta, wacyigelin ka sameeyey xilligii kala qaadashada, wacyigelin ka sameeyey xanuunka koronaha, wacyigelin ka sameeyey mararka qaarkood markay baabuurtu isciriiraan oo ay jaam noqdaan wadooyinku dadka la hadla oo kala furdaamiya. Ah shaqsi halabuur wanaagsan leh, haddeerna soo kordhiyey xayisiinta goobaha ganacsiga iyo inuu isagu ruuxadiisu carwo wareegta u samaysto. Waxaan rabaa marka inaan dhiirigeliyo oo bogaadiyo qofka halabuurka leh bulshadiis wax kusoo kordhin kara, waa dhalinyaradan u baahannahay. Cabdicasiib Ibraahim, warbaahinta S B C, magaalada Qarlo. Gabi ahaanbada wadaalinta waxaa ku eeg warkii caalamka ka daawanaysan telefishinka S B C. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaanigii dhammaanbada S B C inta ku kulmi doono warkan warka xiga. Waxaad kaga tegaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.